calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qara xoogan oo lala eegtay mas'uuliyiin sarsare iyo xilibaano hore ayaa waxa ay ka soo baxay wararkii ugu dambeeyay askartii la socota ayaa gabi ahaanba halkaas ku xasuuqmay wararkii ugu dambeeyay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya mas'uulkii dawladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay inuu bedelo senator Muuse Suude Yalax oo qarax weyn lala eegtay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo Muqdisho lagula eegtay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore Xuseen Caraale Cadow iyo Muxyiddiin Xasan Afrax iyadoo oo la sheegay in xildhibaanada hore ay qaraxa ku dhaawacmeen wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxa ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsanaa ilaalada mas-uuliyiinta kuwaasi oo gaariga saarnaa xilli la qarxinayay oo ay marayeen agagaarka sarta Beexaani ee degmada Shibis ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyaga oo muddo ku dhow saacado joojiyay isku socodka dadka gaadiidka halka uu qaraxa ka dhacay laamaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis wili kama hadlin qaraxa ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore ee kala ah xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxyiddiin Xasan Afrax qaraxyada loo adeegsaday miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa toddobaadyadani lasoo dhaafay ku soo batay Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho waxaana ku dhintay mas-uuliyiin iyo askar inta badan si kastaba ha ahaatee miinooyinkani ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay nooca cusub ee yihiin ay soo boodada ahi isla weerarkaasi ayaanu ku jirnaa dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa xooggan oo goor dhaweed oo maanta ahayd ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaas oo lala eegtay gaariga ay la socdeen siyaasiyiin caan ahay qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka sarta Beexaani ee degmada Shibis iyada oo warar kala duwan laga helayo khasaaraha ka dhashay miinadaasi wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaariga ay la socdeen siyaasiyiinta Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxyiddiin Xasan Afrax oo labaduba ah xildhibaano hore sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in siyaasiyiinta qaraxa lala beegsaday ay dhaawacyo soo gaareen sidoo kalena ay geeriyoodeen saddex askari ilaa afar askari inta la xaqiijiyey sida xogta ku helnay waxaa labada mas-uul daran oo uu dhaawac halis ahi soo gaaray Xuseen Caraale iyadoo sidoo kalena qaraxa uu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf ilaa ayo hadda ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyay ku soo badanayay miinooyinkaasi halista badan islamarkaasina siyaasiyiin badan galaaftay xildhibaan mahadsanaad ayaa waxa uu yiri odayaasha muddulood ee qaraxa lala eegtay allaha caafiyo kuwii dhintayna allaha u naxariista ayuu bartiisa facebooka ku soo yiri dhinaca kale odayaal dhaqameed lagu dilay magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha maalin cad ayadoo ah ayaa la dilay halkaasina looga dhaqaaqay odayaasha oo laba ahaa ayaa maanta waxaa kooxo hubaysnaa bistoolada ku dileen suuqa weyn ee bakaaraha magaalada Muqdisho iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday raggaasi goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in labada oday lagu dilay gudaha bakaaraha uu mid ka mid ahay odayaasha ku lahaa agagaarka xaafadda neeshinka ee suuqa bakaaraha labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray allaha u naxariistay axmed maxamed aadan iyo axmed sheikh cabdulaahi fiqi cumar kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka bacaadweyn ee koonfur degal mudug weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyo sababta loo dilay iyada oo laamaha amniga soomaaliya ay dilka kadib sameeyeen howlgallo baaritaano ahi walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyay dilkaasi dilalka qorshaysan oo ay geystaan kooxaha ku hubaysan bastooladaha iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen dilal iyo qaraxyo kala duwan si kastaba ha ahaatee ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay isla markaasina shacabka Soomaaliyeed waxa ay la yaaban yihiin miinooyinkan soo boodada loo bixiyey ee nooc cusub ahi wararka qaar ayaa sheegaya miinooyinkaasi in dowladda loo keenay islamarkaasina ururka Shabaab gacanta ay u gashay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Raagaceelle ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay saaka weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi qabsaday wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen degmada kadibna ay dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen degmada kadibna ay dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan xaaladu ay tahay mid degan waxaana si caadi ah ku soo noqday dhaqdhaqaaqyada dadka iyo ganacsiga sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada dowladda iyo
kuwa amisom ay haatan howlgalla ka wadaan duleedka degmada Raagaceele ee gobolka Shabeelada Dhexe. Raagaceele ayaa 6 sano ee la soo dhaafay kaca ganeed weerarada Al-Shabaab waxaana gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amisom. Si kastaba dhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii la soo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay culays xoogan saartay gobolka Shabeelada Hoose, isla markaasina shalay ayay ahayd markii 20 kilometir u soo jirsatay magaalada caasimadda Jowhar ee Hirshabeelle. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame haddii madaxweyne farmaajo xilkasnimo la imaan waayo laba midkood ayay noqonaysaa in reer Muqdisho ay faraha saaraan iyo in beesha caalamka ay doorasho qabato. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ka digay in dalka ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn taas oo dhibaato dalka gelin karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa tusaalooyin u soo qaatay murano ka dhashay doorashooyinka qaar ka mid ah wadamada caalamka ama wadamada deriska lahay Soomaaliya markii dambana la xalliyey, isagoo sidoo kale xusay in dhibaatada Itoobiya horseeday muran doorasho ay tahay. Musharax ayaa sheegay haddii madaxweyne farmaajo xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan maalmaha yar ee u harsan ayna xalka noqon doonto laba arrimood oo kale ah in beesha caalamka faragelin sameyso ama ay isku dhacaan farmaajo iyo dadka shacabka Muqdisho. Waxa uu yiri xilkas ma aana cidda u durbaantumaysa doorasho aan la isku raacsanayn dhammaadkii sanadkii 2007 Kenya xasarad siyaasadeed ayaa ka dhacday dalkuna dagaal ahli ahay ayuu qarka u fuulay haddii aysan beesha caalamka gurmad u fidin lahayn sababtuna waxay ahayd doorashadii la isku diidanaa ee dalkaasi Kenya islamarkaasina boqolaal iyo boqolaal ay ku dhimatay. Dagaalka maanta Itoobiya ka socda wuxuu ka daarmay muran doorasho oo la xiriirtay kadib markii gobolka Tigreega ee TPLF ka talin jirtay ay diideen go'aankii ay dowladda federaalka ahi doorashada dib ugu dhigtay taas beddelkeedana ay keligood doorasho qabsadeen isla markaasina soo weeraray Abiy Axmed wixii ka dhacayna ilaa iminka waa la ogyahay. Mareykanka oo ah dowladda dunida ugu tunka weyn dimuqraadiyaddana looga daydo ayaa halis gashay kadib markii doorashadii lagu murmay waxaase badbaadiyay hay-adaha qaangaarka ah ee saldhigtay kuwaas oo kala sooci kara qof iyo qaynuun damac shaqsi iyo dan qaran. Dowladdii Soomaaliya waxaa dumiyey waa in kala guurkii siyaasadeed la maareyn waayey oo talo kasta lagu kari waayey qoladii xilka markaasi haysatay. Haddii doorashada lagu heshiin waayo dalkuna hay-ado hoggaan oo dadka kala saara lahayn maxay natiijada noqonaysaa? Yaasa dhibka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadaya. Madaxweynayaashii xilka ka horreeya madaxweyne farmaajo goob mudan iyo mid aan mudnaynba waxay u fariisteen sidii doorasho la isla ogol yahay ku dhici lahayd. Maanta madaxweyne farmaajo waxaa laga la'yahay dadka isku keen oo hoggaan muuji haddii 2 toddobaad ee u harsan oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan waayo laba midkood ayay noqonaysaa. Kow in beesha caalamkana kala gurto ama laba in madaxweyne farmaajo iyo reer Muqdisho ismutaan. Ileen gobolada kala gacantiisa ma gaartay haddii arrintaasi ay dhici wayso waxaa hubaal ah madaxweyne farmaajo iyo dadka reer Muqdisho inay isfarasaari doonaan. Waxa uu ku soo gabagabeeyey waxa uu yiri waxaan rajaynayaa in ay tan hore noqoto oo ay beesha caalamka ismudashada odaga naga badbaadisa ayuu ku soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsan. Asigoona sii baqdin geliyey haddii xilka uu ka dhammaado madaxweyne farmaajo reer Muqdisho ay gacan saari doonaan. Dhinaca kale 189 Al-Shabaab ah oo lagu dilay weerar lagu qaaday meel u dhow magaalada Muqdisho. Militariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ahay iyagoo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan koonfurta bari caasimadda Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegay inay Shabaabka ku shirayeen meel howd ah isla markaasina ay burburiyeen gawaari militari oo ay kooxda ay leedahay iyagoo intaasi ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeelada Hoose. Waxay intaasi ku dareen inay howlgallada ku soo xireen 2 taliye oo Al-Shabaab ka tirsan kuwaas oo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenka u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Cornel Dio Akiki ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in wax khasaaro ah aysan gaarin dad shacab ahay balse ay dileen askar xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay ku weerareen hubka u dhaca darandooriga. Sidoo kale wuxuu afhayeenka xusay in ayaga wax khasaaro ah aysan soo gaarin waxaana howlgalka ka qayb qaatay Brig Don Nabasa oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Uganda. Ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada Uganda. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda midowga Afrika AMISOM ayaa kaalin weyn horay uga qaatay Al-Shabaab in Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow.
علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك وسبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوقع صوتاي مع السند.